الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم waxa aayadahan aynu dhageysanayna ama suuratul qalam ku jira qiso asxaabul janna la yiraahdo qisadaas waxay sheegaysaa qolo beer lahaa oo beerta berigii hore aabahood sadaqa ka bixin jiray oo markii ay iyagu dhaxleen ayay habeen heshiiyeen oo waxay dhahan beertii aroortaan ku kalahan wax miskiin ihiba intaanu soo kalihin ka hor heshiiskaas habeenkii la gaaray inaan sadaqadii beerta laga bixin jiray laga bixinin habeenkii baa ilaahay u weydaarto haamaday buu mariyay macnaha dab ololayaa leefay meeshii dambaska ah oo baabay u tageen halkaas aynu siyaarad u taagaynaa bacd alfawaa'id min as-sadaqa sadaqadu faa'iidooyinka ay leedahay qaarkeed iyada oo aynu bisha aad wax loo soo bixinayay allah inagu aqbalo bedel khayr qabana allah inaga siiyo faa'iidooyinka sadaqadu waa laba nooc qayb balaayooyinku ilaahay dadka kaga difaaca qaybna barkhada iyo khayrka ayaa ilaahay ku siiyaa waxyaabaha dhibaatooyinku ilaahay adoonka kaga daaweeyo qaar ka mid ah haddaynu sheegno waxa ilaahay uu kulaylka kaga qaadaa quluubta qalbigu hadduu ka kanaado ama kadeedmo sadaqadu ilaahay ku qaboojiya subxaanahu wa tacaala in asxaabiya nabiga u yimi waa xadiid saxiixa waxa uu leeyahay qalbigaygu waan garan lahay rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam in aradta talyiina qalbig faadcim ilmiskiin wamsax ra'sa alyatiim haddaad doonaysa qalbigu inuu kuu qoyo masaakiinta quudi agoomahana dhakada u masax adoo wax siinaya labadaasuu qalbigaagu ku qoy waxyaabaha ilaahay uu ku qaboojiyo sadaqada waxaa ka mid ah xanuunka jidhka iyo kulaylkiisa ilaahay sadaqadu ku qaboojiyaa kuna bogsiiyaa rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam daawuu mardaakum bisadaqa dadkiina bukaanka ah sadaqada ku daweeya adiga iyo ehelkiiyo asxaabtaba waxaa ilaahay uu ku baktiyaa sadaqada caasinimadu kulaylkay leedahay wasadaqatu tudfiu lkhatii'a kamaa yudfiu lmaau nnaar waa wada axaadiid saxiixa kuwaynu soo qaadanayna bahasha sadaqada la yidhaahdaa waxay baktiisaayay u baktiisaa gefka iyo macaasida ilaahay ugu masaxaa kulaylkeeda uga biiyaa qofka sida dabku u biyuhu dabka u baktiyaan oo kale waxaan la yidhaahdo caasinimada iyo dembigu waa kulayl naar baa ka duulaysa ilaahay sadaqadaasu ku qaboojiyaa macnaha ku masaxaa dembigaa lagu dhaafo waxaa laga yaabaa dad dunuub badani maadaamay deeq bateen in labada xisaabood la isu jaro ilaahay kaga dhaafo subxaanahu wa tacaala waxa ilaahay uu ku baktiyaa kulaylka ay leedahay qoraxda qiyaamuhu kulaylka ay leedahay ilaahay baa kaga qaboojiya qofka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama qof waliba maalinta qiyaamaha waxa uu harhsanayaa sadaqadiisa harhkeeda sabcatun yudiluhum allahu fii dilli toddobadu ilaahay harhkiisa u hadhaynaya waxaa ku jira nin sadaqada bixiyey qof sadaqa bixiyey maalinka la kululyo la kadeedan yahay qofkii sadaqada badnaa ilaahay har buu u samaynaya waxyaabuu ilaahay kaga qaboojiyey qofka waxaa ka mid ah cadhada alleh cadhada allah allah inaga nabadgeliyo sadaqada ayaa ilaahay cadhadiisa meesha kaga saaraa ina sadaqata sir tudfiu qadab arab sadaqada sirta ah ee masaakiinta iyo dadka baahan hoos loo siiyo cadhada ilaahay bay qaboojisaa ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku farxaa wakadalik waa qodobka lixaade kulaylka naarta iyo kadeedkeeda iyo dhimbilaheeda ayaa ilaahay uu gaashaan uga dhigaa ittaqu nnaara walow bishiqi tamr xadiidkii bukhaari war naarta gaashaan bay u baahan tahay gaashaan isaga dhiga xabad timira jeexeedna ha ahaate dad badan baa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin wax buuran in la bixiyo markaasaa isagu haatiduu badinayaa keen dhiibiba maayo inta yar iska dhiib tan laguu dhiibuu sii kala jeex sidii asxaabtii nebiguba ahaayeen nin baa isagoo qaawan dhar loo ururiyey
markaasuu dharkiibuu qaar ka mida markiiba bixiyey nebigaaba ka ergeeyo war waxba ha bixin adigu iska hayso sidaasaa dhaqankoodu ahaa markaa masaakiinta iyo dadka fuqarada ah ha loo sheego si ay ugu korodho inuu iska dhiibo wax lixdaa shay waxa weeye balaayooyinka iyo kulaylka iyo kadeedka adduun iyo aakhiro ee qofka ilaahay sadaqada uu kaga hakinayo kaga difaacayo barkad iyo faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah dee inuu ilaahay balaayadii kaga badbaadinayo qoladani hadday sadaqada u bixin lahayn sidii aabbahood beertu kama baadeen laakiin macasiyaal bay noqdeenoo way garan waayeen maalku ilaahay ku barakeeya maalku badnaanta maahe waa barakada marka hadduu qofku sadaqada bixiyo wuu soo maaxanayaa wuu barakoobayaa maa naqasa maalun min sadaqa xoola uma dhinmaana uma yaraadaan buu nebigu sadaqada laga bixiyey sadaqadaa laga bixiyey maalku u yaraan maayo haddaad aaminsantahay inuu ku yaraanayo maalku sadaqada wuu ku hagaagaayo hadduu mood yahayna manficiisaa ku bata hadduu nool yahay baan leeyahay manficiisaa ku bato cadkiisa iyo caanihiisaa ku wanaagsanaado ku macaanaada haddii uu mood yahayna suuqiisa iyo kastamarkiisiiya waa bata alaabtiisu qofka casiis bay noqotaa deeqda badan nebigu calayhi salaatu wasalaam qolyaha ganacsatada buu la hadlay waa xadiid saxiixa oo tirmidi uu warinaya iyo axmedba min xadiidi abi kabsha tijaartii buu la hadla wuxu uhi yaa macshar atujaar ina hada albayc yaxduru fiihi allagwu waalxalf fashuubuuhu bisadaqa ganacsiganaa wadaan waxaa buuq badan iyo lagwi iyo dhaar lagu dhaartay iyo waxaasaa dhex soconaye waxaa ku qaboojisaan sadaqada ayuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam dhaartaa beenta ah iyo waxyaabahaas barakaday ka qaadayaan iyo isweydaarka iyo buuqaasiye dhaalka karka ka qaboojiya si uu barako bato qofka laftiisiina ilaahay wuu ku anfacaa subxaanahu wa tacaala qofkii maalka bixinayey barkadii iyo khayrku ilaahay ku siinayay ka mid tahay wuxuu ku helayaa ducada malaga waxaa yar aynu bixinayno ducada malaa'igtaynu ku helayna habaarkana waynu kaga badbaadayna waa arrin cajiiba inaad malag ducadii heshaana waa wax weyn in habaar malag kugu dhacaana ka waa musiibo weyn rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani fayaquulu axaduhumaa allahuma acdi munfiqan khalafa wayaquulu alaakhar allahuma acdi mumsikan talafa laba malag baa maalin walba soo degaya shaqadoodu waa maxay midna wardigiisu waa ducaw midna waa habaarun balka waran malag baa la soo taagan un ducaw ilaahay kii wax siiyaba bedel khayr qabas ka kalena waa agtaagay waxa ilaahay kii wixiisa haysta ilaahay halaagsi talafku culimadu waxay leeyihiin talafun baa waa dhimasho ma isagaa dhimanaya ma maalka ma labadaba wala isku daraya anin dhaweyd baa waxaan eegay clip yaroo ay qoliyo soo duubeen sadaqada ay kaga warramayaanoo masaakiin halkan laamida agteeda taagan ayay ruux dumari sidaa sadaqa u siisay markay hal tallaabo sidaa u dhaaftay ayaa masaakiintii intii ka dambaysayba gaari qaatay gaari waddada ka soo taraaray ayaa dadka wax u dhiibtay iyo gidaaradiiba burburiyey iyadiina hal tallaabo buu seegay saydhan waa ka raadkii sadaqada marka talafku xooluhu noqon karaa qofka laftiisana wuu noqon karaa labaduba waa suuragal waxaa ka mid a waxyaabaha qofka ay u leedahay sadaqadu iyo barakooyinkeeda wuxuu ku gaadhaa xaqiiqat albir samafalka dhabta ah watacaawanuu cala albiri wataqwa ilahay wuxuu leeyahay samafalka isu kaashada soo maa samafalka dhabtaa waxaa lagu gaadhaa sadaqo saxoo la bixiyo ilaahay muxuu uhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun samafalka dhabta ah ee ilaahay agtiisa tayada leh gaari maysaan jeeroo waxaad jeceshii wax ka bixisaan allah inoo saxiro waxaa lagu gaadhaa afdala darajaat darajooyinku way kala sarsareeyaane nebi maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam darajooyinka u sarreeya waxaa lagu gaadhaa laba isa saar ah deeq iyo diin inuu dadku bixiyo oo qofku hadduu deeqdana bixiyo dunyada ilaahay siiye ka bixiyo diinta ilaahay uu barayna aanu ku bakaylin ee uu dadka wax siiyo ilaahay daacad haynooga dhige afdalu lmanaasil darajada u sarreeyuu taagan yihi xadiidkii saxiixa wuxuu nebigu ku uhi inama dunyaa liarbacati nafar meeshan adduunyada afar qolun baa dhex taagan oo dhex wareegaya ka horeeya wuxuu qof ilaahay uu siiyey maal iyo cilmi xaqiisiina garta cilmigiina ku camal falay cuudkiiyo xoolihiina wax ka bixiyey wa haadaa biafdali lmanaasil buu nebigu darajada u sarreeyuu qofkaas taagan yahay waa laba arrimoodoo khatara buu dadkii uga gurbaday faqriga
iyo jahliga faqriguna dee waa darxumadii jidhka iyo qaawanaantii jahliguna waa darxumada ruuxda oo cawrada iyo ceebta u weyni jahligay kaga timaadaa qofka cawrada iyo cudurka iyo kadeedka u weyni waa jahliga marka labadii midna ruuxda ku dhacaysay dhibaatooyinkii midna ruuxda ku dhacaysay midna jidhka ayaa qofkaasi dadkii uga gurmaday saddexda kalena dee waad sii garanaysaa waa qof ilaahay uu cilmi siiyeyoo isagu waxba ma hayo laakiin adduun wanaagsan buu tamaniyayaayoo meel fiican uu ku bixin lahaa kaasina ka hor u raacay labada kalena waa laba jaahiloo ishelay jaahil xoolo leh oo dabeedna xumaan u isticmaalay haadaa biakbath almanaasil kaasi wuu liitaa buu nebigu ka kalena waxa weeye mid duunyana ma hayo diinna cilmina ma hayo laakiin kaa xoolaha haystun buu leeya ilaha xoolihiisaas oo kale yaa ku dhiba aad ku tumatid aad xaggaa iyo xaggaa ugu rid aad khamriga ku cabtid aad waxaan ku samaysid isagu waxa isu raacay ceeb iyo calaflaan iyo caydh waxna ma hayo waana dembiile bal nacasnimada intaa la ege marka afartaasay adduunyada u siraadan tahay buu ihi dee labada silcaya iska ilaaliyo labada hore u socday ha la higsado idan markaa waxaynu ku soo ururinaynaa 12 arrimood baynu sheegnay oo calafkii sadaqada lagu helayo ciqaabku ilaahay ummadda kaga nabadgelinaya ayaadahay qaaliga ahayd baynu maraynaa aan ka faa'iidaysano oo aan khayrka ku daba goosanno insha allahu tacaala allahna ha inaga aqbalo ikhlaasna allah inooga dhigayo daacad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب